صدق سنة كهر أيه إنه كبح أنا حين دابك بني آدم لماذا تاسو كنتي إن بني آدم كي أي إسكي كان حيران سيدا جوج وما جوج دربي أذك أو أن لا يوجد بكرين وهبين إن وقد لغن هبين كي عالن كان عوالي عيدين اللي قد تغيي أوكالي وهبين كو على مضيسان مدنمو يو وزجير صوماليات قوشني ومد قف والبا او صومالي هجاري دولد قف ام هيئات جار ومعها وقول جيل كان صوصة ده اي نقاط احل دوران وقول كتنت قري السديب يدحل ريب وحنلاقي هاي همبليو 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 وحانو همبليين ايا قويدة هانو مدى الصوماليات ميل كستاو يجوغان دالي يدبت ير ايوين لد يددد وحانو همبليين ايا حكومة ديه دولة ديه صوماليات السسوح حيك حيكي اكسو شقيي بلاوغي هاوشان وحانو همبليين ايا بارلمان ذيني كلا دنبيي وحانو همبليين يا مسؤولين تا صومالي دي كلا دوان وقوة يهي مدحوين حسن شيخ محمود ونصيبو يا شي انو بلابو ما انتا نسو قبق قبيو قيدي صوت كدين عفسك مدن ايالي امروين ولا ليال اهدافتي وأوينيت عن بلن قادني شعب كصوماليات نو بلن قادني إن حقيقينا إنه وحاكم إذا هيد لا دجالنا كخوارجت دنا على فكرك دنا على دقالها يا دنا على عدد ملتري أنت بقى وحاكم إذا هيد هرشدا يلو ريجا أمني قدل كأنه مركل جار بيش ديسمبر لا بكون لا بعطني أفرت waxa kamid ahayd ku biirida bulshada bariga afrika waxa kamid ahayd qaadida cun qabteynta hubka ee muddo dheer ina saarayd laga soo bilaabo 1992 iyadoo noqotay cun qabteyntii ugu dheerayd abid ee jamciyadda qurmaha ka dhaxaysa ay dal saarto waxa kamid aha deen afinta oo ah guul taariikhi ah taas oo سببتا عن عاو هالكا نقول الدبال دقين وحان حقيقة اني انت بضان هميلوين كاس واوين وحاسين ودمان وان دوان حقيقة دونا ادم الله حرين تقايبها كدمان دالكينا لو ريجي دا ايوهان الشدا امنيقة دالكا مركا اللي قالوا ان شاء الله طبيعقة السنة كسوسو هذا لما يستركا دستور كدالكا او ان مرتي ونهاي غلاياشينا حير دجنت وانا يالي مروين ولا ليال دين عفينتا محاي دالكينا يددكينا او قد يغمتا شن بليين يصدح بقول شن بوينتي اما شن دبيع صدح بليين ايال لينغا عفيي معنى هذا وإن روح والباء الصومالية اللي قاعد في عاوة لعك بضن صدح بقول دولار دل كينا يدد كينا ولا آمنوا شو جيد شده مالك شضيال عالمية وحان كبحني ليس كودمها قاميسن وحان قاني أما نقولني حسيلوني ذا أما حسيلوني ذا سياسات هرمر كتقالة إسكو فيلانشة أمي أديك بروشو أو هرمرسن
رجو او ابوري دلنيرادا سوماليات مالغشيغا او كيني دونا شقا ابور بلاران ولا ليال لغا بلاو عاوة بلانتينو وا سوماليا او ميدا حاسيلون دوني دانا لا جانقادا بلانتينو وا سوماليا او سو عشت شرفتي كرامدي iy qiimihii ay dunida ku lahayd balanteenu waa Soomaaliya oo siyaasad ahaan dhaqaale ahaan amni ahaan iyo bulsho ahaan badagan isku raafiran waxa ma hadoon iska leh Allah subhanahu wa ta'ala oo ino suurta galiyay guulaha istaboolka ee aynu ku naloonayno maalmahan waxaanu mahadcelinayaa labada aqal ee baarlamaanka oo ansixiyay shuruucdii ugu badnayd ee gundhiga u ahayd deen cafinta waxaanu mahadcelinayaa xukuumadda dan qaran oo ka soo shaqeysay soo diyaarisay siyaasadaha xeerarka iyo xeer nidaamiyashii ugu badnaa ugu adka ee deen cafinta aasaaska u ahaa oo qaarkood la marin waayay inka badan sagaal sano waxaan u mahadcelinayaa dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka oo kaalin mug leh ka qaatay arintaas waxaan u mahadcelinayaa madaxdii hore ee dalka oo isugu jira kuwa bilaabay kuwa shaqo ka soo qabtay waxaan u mahadcelinayaa hay'adaha dawladda ee aan habeen iyo maalin ka nasan كجنجاردة مشروع وين أدين عفنت وحنو ما هدعلنا إذا ما دنا قرب كسيدي جي سياشة وهرية هذين بقتاجنا دفاع ضل كنا يضد كنا وحنو ما هدعلنا يا الدولة دي صاحب دي يهي أديه كردوانا دور كمجلة كسوقات أرنتان وحنو ما هدعلنا يا ضلكي نجع في دين عفنته iyo sanduuqyadii arintaas inagala soo shaqeeyay waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dowrka muuqda ka soo qaatay guusha aan maanta gaarnay mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal soddon sano ka hor ayaynu ka baxnay xayndaabka bani aadamnimada taasoo keentay in bani aadamkii ay iskaga keen xidhaan sida juuj wamaajuug derbi adag oo aan laga gudbi karin waxaa la yidhi cuna qabatay nuubka harta inaga saara waxaa la yidhi baasaboorkooda ha aqbalina waxaa la yidhi inaga ilaaliya maxaa jira waxay ka baxeen xayndaabkii bani aadamnimada inaan bani aadamnimada ku soo noqono waxay u baahatay inaan soo buuxino shuruudo badan waxay u baahatay inaan soo qabano shaqo badan oo aan soo qaadano certificate ah inaan nahay bani aadam shaqooyinkaas faraha badan ee la soo qabtay si aynu certificate-kaas u soo qaadano waa kuwii caawa halkan laga akhrinayay waa kuwa hadda aan sheegaynay waa kuwa ay naga soo qaadatay in ka badan toban sanadood inaan cashiradaas iyo caqabadahaas aan kasoo gudubnay ugu dambeyntii bilahan ugu dambeeya ayaad moodaa in la aqbalay shahaadadeennii oo la yidhi bani aadam baa tihiin marka waxaan idin leeyahay hambal iyo inaad ku guuleysateen inaad bani aadam tihiin mar kale
لكن يكوي ترنكي ايان اني او شير جامع عدلي هنو سعودة تغي ودن عن ودن كالاون صوماليا هين مركان ودن كي تغي امن مخرباك ان كدقني قرونكي ديارد ديورد مركان ساسوك سود دقني صومالي باسار نيده waxa noo yimid nin booliis ah oo laya af ingiriis yaqaan oo dadka iga tarjumo araga aan tuu tagay oo wuxuu yiri waxaan rabaa inaad dadkan u sheegto kulligiin ku noqdo diyaarada oo la idin celinaya oo maxaa loo celinaya sharci darbay ku socdaan baasaboorkoodana ma aqbalin waxaan u yimid Soomaalidi oo kale oo baasaboorada ajaanibta wata ku dhooda oo saf la galiyay waxaan xusuustaa nin saaxiibkay oo aan waqti dhow un saaxiibnay oo runtii aad u jeclahay oo reer UK ah oo ganacsada weyn ah ganacsatada Soomaaliya ugu weyn ah oo ku dhisan meel cid la joojiyay Soomaalinimo darteed oo baasaboorkiisa xad laga diiday marka dadka waxa la leeyahay qof meeshan degan oo Soomaaliya oo sharci ku haysta oo damiinka waa in la helo suu ku galiyo magaalada iska sidee ugu sidee wadankaas wuxuu ahaa bariga Afrika wadan kamid ah waxaana maanta guul ah in wadankii qaatay rumeyay inaan bani aadam nahay oo aan hadda kadib ayna u qaadanayni baasaboor xataa marka inaad bani aadamnimada ka baxdo ma aha inaad Soomaalinimada ka baxday laakiin qawaaniintii ay ku wada noolaayeen bani aadamka casrigan ku nool markaad ka dhex baxdo bani aadamnimadaad ka baxaysa marka waxaynu ku soo noqonnay caawa si rasmi ah bani aadamnimadii marka hambalyo inaan bani aadam nahay waliba waxaan nahay bani aadamka kuwa ugu qiimaha badan waxaan nahay soomaali waxaan nahay muslimiin mar haddaan ku soo noqonay bani aadamnimada waxaan caalamka ugu mahadcelinaynaa uga mahadcelinaynaa in dabaradii adkaa iyo derbiyadii aad adkaa iskaga kaaye qufuleen iskaga kaaye dayreen inay naga fureen waxa inagu haray ee dabaraa waa waxaynu inagu gacmaheena iskaga furi karno marka kuwii caalamku inagu hayay ee inagu xiray dabaradii uu inaga furay kuwa inagu aan isku hayna Soomaaliya ma iska furnaa baarlamaanku waa inaga furo waxaan rabaa meeshaan inaan ka xuso wax kasta oo guul ah oo la gaaro oo dal gaaro oo umad gaarto waxaa aas-aas u ah saldhig u ah hal shay واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا مدنمو دقناشو حسلوني قولها أن ما أنت قادني وحاقوين سببها أنكو قادني حسلوني سياسة ذات مدري أن سوچو قلين ووطن كان كتري taasaa keentay inaan tallaabsanno in xukuumaddu shuruuc keento baarlamaanku si sharaf loo ansixiyo madaxweynuhu soo saxiixo isqabsi uusan jirin dagaal uusan jirin iska lulasho uusan jirin si smoothly ah saaxiibtinimo ah in lagu wada shaqeeyo taas ayaa sabab u ah guul kasta oon gaadhno ku tallaabsanay taasaa sabab u ah in muddo hal sano iyo saddex bilood gudahood ah ay xukuumaddani xaqiijisay wax horey loo xaqiijin waayey oo mustaxiilaadka ka mid ah waxaan hubaa haddii aan muddo saas ku socono Soomaaliya oon xasiloonidaas siyaasadeed aan ku socono dalkeennu hadda bini aadam baynu noqonay wixii hadda ka dambeeya waxaynu u gudbaynaa horumar iyo dhaqaale iyo sharaf iyo karaamo iyo cizzi ayaynu u gudbaynaa
waxaan markana ku soo celinayaa oo ku celinayaa dadka Soomaaliyeed aan leeyahay midnimadu waa waajib waxa waajibna waa inaynu dabarka iska furno inagu dabarka qabyaalada inaan iska furno ka musuqmaasuq inaan iska furno ka kala qaybsanaanta inaan iska furno ka khawaarijta inaan iska furno dabarada inagu aan isku hayna aan iska furno kii caalamku wixii ayna wahayeen oo dhan way naga fureen marka inaga la inaga rabaa kaan isku hayna inaan iska furno waxaan ku soo gabagabeynayaa caawa waa habeen farxadeed waa habeen runtii ilaahay lagu shukriyo ilaahay baan ku shukrinaynaa subxaanahu wa ta'ala la in shakartum la azidannakum wala in kafartum in cadaabi la shadiid soomaaliyey ilaahay aan ku shukrino ilaahaygii inaga dulqaaday culayska intaa leeg dowlad markaan yeelan laga soo bilaabay ilaa dowladeenni ay ka duntay diintii la qaadanayay iyo ribadii dul saarnayd iyo ganaax isii dul saarnaa ayaa caalamku markaan shuruudihii ka soo baxnay markay arkeen saan idiin sheegay inaynu awood u leenahay inaan shaqadan qabsanno ayay iyaguna inagu abaal mariyeen ayaga oo raba marka koobaad annaga noo danaynaya marka labaad ayagu danaysanaya waxaan ku naalaa mandiqad barwaaqo ah dal barwaaqo ah oo dad saboolihi ku nool yihiin baan nahay waxaan haysanaa dhammaanba resourceskii waaweynaa ee dhaqaale ayaynu haysanaa waxaynu haysanaa xoolihii waxaynu haysanaa beerihii waxaynu haysanaa baddii ugu dheerarka badneyd africa oo khayraad oo dhan ka buuxo waxaynu haysanaa natural resourceskii hadday noqoto dahabkii iyo mineralkii iyo shidaalkii iyo intaba waynu haysanaa intaa waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala kale oo inoo sii dheeraysiiyey inaan nahay hal dad oo muslimiin ah oo hal diin aaminsan oo islaam ah oo hal qibla u tukada oo hal madhab ah oo shaafici ah aqlabkeennu oo isku midab ah oo isku af ah oo walaalo ah oo wada dhashay oo sabab haba yaraate ah ay isku laayaan oo isku dilaan oo isu khilaafaan oo isku gowrgowracaan aysan jirin marka waxaynu u dhigannahay ilaahay wuxuu inoo sameeyey ood moodaa rabbi subxaanahu wa tacaala in laynaga filayey mar haddii intaa layna siiyey oo dhulkii laynoo buuxiyey oo laynoo qurxiyey oo innagii isku famili laynaga dhigay oo dad firfircooni iyo nolol ilaahayna siiyey iyo caqligeed waxay ahayd ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan ku shukrino la in shakartum oo ilaan ilaahay wuxuu yidhi dhulka camira inaan dhulka camirno oo aan muujinno sida uu sheekh cali ku furfuray dalkeenna inuu noqdo dal loo yimaado yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay oo meeshan la yimaado oo dadkoo dhan adduunku la yidhaahdo nabadii wataa isu ekaanshihii wataa waa hal dad calaamadihii laysku khilaafi jiray oo dhan iyo wixii lagu kalid hadday diin tahay hadday midab tahay hadday kala qaybsanaan kala tahay midnaba ma lihin wixiibaa waxaan u bedelnay haddaan soomaali nahay inaan nicmadii ilaahay ku kufrino oo aan ku shukrin weyno oon dalka meeshaan ka dhislahayn aan duminno oo meeshaan walaalo ka ahayn aan isdillo oo meeshii aan sharaf iyo karaamo ku noolaan lahayn dulli iyo ihaano inaan ku noolaano innagaa isugu wacan maantana innagiibaa ka soo noqonnay oo shaqaysanayna oo maanta heerkaas soo gaadhnay marka caawa habeen guuleed waan ku faraxsanahay isma lahayn sanad iyo bar ka hor markaan meesha ku cusbaa durbadiiba guulaha sideenaa la gaarayaa runtii isma lahayn laakiin intaan filayay in ka weyn ayaa ii muuqata ha yeeshee weli dhaliilaa jira
ولي وح أنتو سنهاي حب بدن بان إسكتو سنهاي أو أن أمين سنهاي عقلينا هي مسكح دينا هي حب إنه وشرة هدان أديك سنة إنه إن أن ما أنت ماشان شو نكبر نصيفة إلها وايو وحينا حقيقو بي أنت بدن ووحي الدنيا إنه جلد دحيا لكن وحي إنه إنه جارك ولا هين ولي فرباكو جدن أنا أتصنع يا gudahan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaya inaan iska ilowno wixii hore waxa codsanaya gudahan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaya inaan safxad cusub furano ilaahay aan la furano safxad cad oo toobad keen ah inaga dhexdeenana aynu go'aan gaarno inaynu ummad noqono u qalanta nimada ilaahay ina siiyo subhanahu wa ta'ala waxaan ku soo gabagabeynayaa hambalyo aad baan u faraxsanahay inayna dheeraanin waxaan leeyahay kulligiin farxa caawa inaad wada faraxdaan kulligiinna ilaahay ku shukridaan waajibay idinku tahay culayskii ilaahay baa naga rogay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin baan leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waafi app application casriga oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida saad sahal efc balas xawaalad taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya in Soomaaliya qiimo jaban ku soo celin kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo dafaha dunida. Waafi app kala soo deg App Store ka ama Play Store ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.